kigada diyaaradaha ee ciigaale magaalada Hargeysa waxa si balaadhan loogu soo dhaweeyay ugaas Bashiir Cabdi Cabdillaahi oo ka mid ah ugaasida beelaha reer Soomaaliland iyadoo goobtaasina ay ku soo dhaweeyeen salaadiin odayaal wax garad dhalinyaro haween iyo hormoodka beeshaasi inta ay socotay soo dhaweynta ugaaskaasi halkaas waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo intooda badan la xiriiray soo dhaweynta ugaaskaasi iyadoo halkaas ay ka hadleen salaadiin dhalinyaro odayaal iyo wax garad iyo haween waxana yiraahdeen suldaanka guud ee beelowinta reer Sheekh Muuse dhammaan salaadiinta kale siyaasi maxamed suufi uqaasha saxaafadda qiimaha badan hablahayga qaaliga ah dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaata islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu run ahaantii aniga maanta farxad gooni ay ii tahay ugaaskii guud ee beelowinta reer Sheekh Muuse aan ku soo dhoweyneyno caasimadda dalka waxaan leeyahay ugaas soo dhowow garabkaaga allah galo siduu suldaanka guud sheegay labadii haamood ee ugu ballaanaa beelweynta reer Sheekh Muuse oo dhan garabkaagay taagan yihiin wixii talaa wixii tusmaa intaba waanu kaaga fadhinaa soo dhowow waan ku leeyahay saaka halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa ugaaskii beelweynta muuse dhariye ee gobollada dalka jamhuuriyadda soomaaliland degan taasoo ay beelihii muuse dhariye ugaas soo dhoweyntaada way u dhan yihiin maanta beelihii muuse dhariyo sagaalkoodii haamood ee labada ardaa ka koobnaa ee muuse dhariyo labada jifee ugu waaweyn waxaananu ku leenahay dhammaantayo ugaas ku soo dhowow dalkaagii hooyo ugaas dalku maanta meel ilaahay loogu mahadnaq u marayaa annaguna waanu ku faraxsannahay xaqiiqdii in ilaahay abaarihii iyo colaadihiiba ummadda ka dulqaaday abaartaasoo muddo 10 sannaaba dadka dalka ku dhaqan haysatay iyo colaadihii ka socday gobollada dalka qaar waxaa kale oo jirta oo xaqiiqa in ay isbedelayaduna ka socdaan gobollada gobolkan geeska Afrika ee aynu ku dhaqannahay iyada laftigeeda waxaanu u rajaynaynaa in uu dalkan ilaahay ka samato saaro isbedelada iyo duufaanada waxaan ku leenahay dhulkaaga hooyo ku soo dhowow isagu baa haybad iyo sharaf runtii lagu leeyahay sharafaana noo tahay maanta iyadoo nabad iyo xasilooni lagu sugan yahay inaan kugu soo dhowayno beesha muuse dhariyana maanta runtii ay u dhan tahay soo dhoweyntaada maadaama tahay ugaaskoodii guud waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow waana ugu mahadnaqaynaa hadday tahay siyaasiyiinteenna ka qayb galay soo dhoweynta iyo madax dhaqameedkeena guud iyo kuweena gaarkaaba aanan arag odayna ii sheegin arrinkan maanta aanu marayno maan arag horow maan arag waayo wuu isku tubadhacsayay arrinka iyagu maanta waana wax ilaahay lagu mahadiya waayo intaasoo cuqaaliya intaasoo sodcadiinahoo isugu timid iyo maanta horteed maan arag waana wax ilaahay lagu mahadiya ugaas soo dhowow waa sacabkaanu kuu tumayna soo dhowow nin bilyeena ma dhamayn nin yareena ma dhamayn bi waxaan oran lahaa waxa iga horay odayaasha waxaan leeyahay ugaas soo dhowow jamco furab baanu kugu soo dhoweyna haddaan nahay beeshii muuse dhariye dhammaanteed beri iyo galbeedkeeda iyo hawdkeedaba iyagoo isu dhan maanta cuqaashi iyo salaadiintii waa alxamdulilah waxa ilaahay loogu mahadnaqo beeshii maanta way israacday inta ka dhimanna waxaanu kaa sugaynaa ugaas inaad adigu dhammaystirto insha allah bismillaahi bismillah asalaamu calaykum waxaan halkan aad iyo aad ku faraxsannahay ugaaskayga guud ugaas Bashiir Cabdi Cabdillaahi oo aanu halkan ku soo dhoweynay maanta insha allah khayr adeer waanu kuu ducaynaynaa waxaanu ku leenahay dalkaagii dadkaagii oo kuu baahan ayaanu nahay waxa weeyaan taladaada tusaalahaaga ayaanu baahannahay dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka reer Sheekh Muuse ee iskugu yimid soo dhoweynta ugaas Bashiir Cabdi Cabdillaahi ugaaska beelaweynta reer Sheekh Muuse adeer ku soo dhowow dalkaagii dadkaagii waxaan u baahanahay taladaada iyo tusaaladaadaba welcome adeero gacmo furan qalbi furan allah ku xifta insha allah biinillah reer Sheekh Muusena waxaan u rajaynayaa insha allah guul iyo gobonimo iyo midnimada insha allah ilaahay inuu garansiiyo inta dad ka talinaysa midnimadana inuu ilaahay la garab qabto ugaaska iyo dhammaan waxgaradka dhalinyarada dhammaan reer Sheekh Muuse waxaa le gacmaha la isqabsado ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay ugaaska guud ee beelaha muuse dhariye ugaas Bashiir Cabdi Cabdillaahi oo halkaasi fariin uga diray beesha ugaasku u yahay la xidhiidha isku xidhnaanta beeshaasi iyo arrimo kala duwan oo kaga hadlay xaaladda dalka isagoo ka warramayna wuxuu yidhi ka baryayaa waxay naga dhineyd waxay ahayd muwaafaq xumada
tan socodayna taas ay ahayd wada tashi baan u yimid inaad idaarkaan u yimid aqoonyahanka salaadiinta buqaasha waxgaradka siyaasiyiinta haddaynaan arrin tashan oo inaan tashan halka aynu joogno waanu ka sii hooseynaynaa boqol sanaynu iska daba wareegayni aan runta isku sheegno boqol sano ayaynu iska daba wareegayni waddankaynu ku dhalanay xaq baynu ku leenahay xaq buu inagu leeyahay intii baynaanu garanay weeyaan waxa ku waddankaas dhan ay waxaan ugu qaadnay waa tabata faraarkayna haysta anugu waxaanu ibidan waa tashanno oon warid ga geeyo intii qorbajoog ee maartay dhegta u taagaysay iyo intii lahayd dadkan waxaanu ku sheegna garan mayno aaminkii baa ka baxay meesha dowladda waxaynu ku leenahay waanu ka qaadanaynaa uga habraan mayno muuse markii uu soo baxay contribution kariga urinaya baan ahaa executive committeega waxaan ahaa kulmiye haddana waan u sharaxnaa inaan noqdo in north america oo dhan maaratay guddoomiyahooga jumhuuriyadda somaliland waxaa iga soo galay oon ku wihi war anigu waxaan ahay isin hala dooro nin kale isin baan ahay isin reer baan ahay reer baan u adeegayaa reer baan u tegayaa reerkayga in markan dhiso ayaa dowladdana wax taraysaa waynu wada hadlaynaa ama waynu tashan ama waynu kala tegi runtaa fiican waxa weeyaan anugu waan noqon marka wanaagina ku dhammaato haan walba iyo jilib walba waynu nin kala ciiseeyaa in laystaba carro ma aha saddex iyo afar iyobaad hoos saari kartaan baarlamaanka maxaa koota iyo qurir nagu qasay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa